meela jaridada oo macnaha oo markii lagu taabto tiktok uu kala kacaayo oo tiktok maku fiir sameyaan dadka ay dhahayaan kaal taab anaa duubay taabo taab geed meesha soo taabta saddexda dhibcood oo waa kuu fiican yahay meeshaas oo saddexda idriska ha meesha oo idriska noo soo taabta maxaa ladhahay usu meesha idriska oo markii aad taabatid meel oo waxuu ku gelayaa oo wax badan eh meel wax badan marka adag maxaa waaye ma og wax naareedka ala soo taabto meesha saaxiibkii daawanaya waa ku salaamay saaxiibkayga saaxiib sare mas-uul sare nin weyn wallahi taageeradaada ka mid ah kowda saaxiibkii codsi abta maantana abo waa dunta mar isku noco kowle mar dhow caanaa noqonraa marka caan haddaa noqdo adina waa ogtahay macnaha adiga waxay dhihi doontaa sawir ila gal iyo video kaala videogan iyo dub iyo tiktokgan iyo kalkaciyo ana ma diidaya waxaas maadaama nin macnaha hadda oo aan la ii sameynoon waa ma diidaya laakiinse saaxib maanta cosi abtaano waa tiktok waxaan xagtiisa waxaan aad iigu yar khadka waa iigu yaraa marka adiga waxaa ku dhihi lahaa hal dolar igu soo caabi qadkaa ku shubta be hadda umalaysta macnaa numberkayga qaybta hoose adiga luuqa iisoo gal numberka kuusoo qoraa igu soo shub walaa saxaab iga dacada been ku sheegi maayo aas ku barana tiktok dhexdiisa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu asxaabta waa idiin salaamnay maasha allah ciid wanaagsan wallaahi waa noo kala kicisay asxaabta maasha allah waa aad iyo aad umahadsantihiin aad iyo aad umahadsantihiin aabe ma hal dhiga ka maqan be dhig iyo dhufoor leh maxaa waaye marka anaab cunaya maaha carabkii dhigta adale maa cunaysid ma maxaa cun waay halaasa buu keena ada imaanka sugutido allaahu akbar saama bisaabi taaw dem geedkan dem jooji meeshan joojiya taaw intuwalag joojiya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu asxaabteyda soo dhawaada waa idin jeclahay maanta wax kale ma ahan waxaan idin wadaa maanta video yar aa actionka bixirlaha videogaas waa ila daawo doontiin waa video aan la yaabay video oon caadi ahayn waaye marka meeshan waa social media ma wanaagsan waxyaalaha xuxunka ama waa lagu wanaagsan yahay videogan ila daawada videogan video oo murugadiisa watabaay waa video oo videogan marka maxaa subxaana taxsiyan sorry raallahaada xoogo yar waa meeshanambada taxsitaxsi waay keligee miya arag mis waa ilkhabtin walaalkey ama walaashay maanta dhan mobeelkaan si fariyeysin ana markaali isoo gaari a iga tagan isug waxaa yeelaysaa asxaan iyo suube efeeri videogan qarash badan iyo jundi badanaa iiga baxay maxaa yeelay dhe lama kun jaaj mobeelka kusoo jaajireeyo labaatan iyo shan sintin lix kuna oo usoo shubay khadkiya aad macnaha labaatan iyo shan sintiya kusoo shubay marka waxaa yeelaysaa geedkan baas intaasaas idi qabaa leefkaa rabaa inaa soo galo leefkan iyo gaarsiin kartid waa kuuraanaay anana iya tiktokaa liiga xari ah mayse camal maxaa lagaaga xari yasir allah yaa bobolame maxaa sugu bis ada adaa bitaadisde wax dadaraamu maxaa u dhigaysa ada
waxna raamay wax oo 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 isbu wasaan dhan malag ogol TikTok nin sheekha fadhi qodayman wa wa soo gash wax bay soo qortay ya faadum dayman al dha waxay soo qortay assalaamu alaykum xaaladiin goora maamo ma sha Allah wala shay warona warona hay soo dhawaaw video soo qabsa soo qabs ah tan ka sii macnaa waa tan TikTok oo dowgan waay faan dhayman la la ala di aroos tii ka waran saanitii waa faan dhayman di aroos adi oo waa furaha di ku dhaw ka waran xir xir maanta sadaba waa shtiye xir xir faan dhayman di aroos